Esse é Cecília! Para Cecília! Esse é Cecília! Para Cecília! Wait up, Hamarada! Moses Hamarada! Moses Do! Karas Do! Karas Do! markay maxkamada ka soo baxday natiijada kiiskii u dhaxeeyay Xuseen Weeytaan iyo Deeqa Cali Khala oo ku muransanaa tikidka xisbiga ODM ee xilibanka bariga Mandera oo ay maxkamaddu sheegtay in uu ku guuleystay mudane Xuseen Weeytaan ayaa mar qura waxaa bartamaha magaalada Mandera soo buux dhaafiyay taageerayaasha Xuseen Weeytaan iyo xisbiga ODM shacabkan oo isugu jiray odayaal dhalinyaro iyo haween oo wajiyadooda aad ka dheehan kartay farxad iyo damaashaad ayaa waxa ay ku hadleen markii ay imaadeen bartamaha magaalada Mandera in ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in ay maxkamadda natiijada ka soo baxday ay tahay in taageerayaasha mudane Xuseen Weeytaan ay ku sheegeen wax ay sugayeen kana filanayeen in ay maxkamadda ka soo baxdo. Taageerayaal fara badan oo halkaasi ku hadlay ayaa waxa ay sheegeen in mar walbaba ay sugayeen natiijada noocaana ayagoo dhagta u dhigaya go'aanka maantayto ay maxkamadda ay ku soo bandhigaysay natiijada keeska, iyadoo baryahan oo dhan dhagta loo taagayay taariikh 8 natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda ayaa waxa ay shacabku sheegeen in natiijadani ay tahay mid aad iyo aad uga farxisay ayna ku faraxsan yihiin. Shacabkan oo ka kala imaaday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada tani Mandera ayaa waxa ay socdaal ku mareen ayagoo damaashaadahaya wadooyinka waaweyn ee soo gala ama ka baxa magaalada tani Mandera. Shacabkan oo aad iyo aad u faraxsan ayaa farxadooda waxa ay ku soo bandhigeen baraanbur, heeso iyo weliba qoobka ciyaarka loo yaqaan saarka. ugu dambeyn taageerayaasha Xuseen Weeytaan ayaa dareenkooda halkaasi ku soo bandhigay barakaat Mandera dhammaantood salaamaya salaanka bacdi maanta farxadda aynu lama soo koobi kara saanaan Mandera maadaama mas-uulkan in badan aan sugayne oo aan dhagta kor u hayne maanta 8 saacii bar lagu dhawaaqay inuu fasaxay ee maxkamadda fasaxda alxamdulillah ma haddaas ilaahay u sugnaatay anakana guul ayaan kar oo rajaynayna insha Allah maanta doorashada dhici doonta inuu ku guuleysto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaydu waa Baaruu Barow waad aad ugu faraxsanahay warqadda maanta aan ku soo guuleysanay wax badan aan ugu cadaadinahay wax badan aan iska dabawareeg marnay wax badan aan ugula soo cadaaday aad aad ugu faraxsanahay aad aad ugu faraxsanahay aad aad ugu faraxsanahay maxashuma Xuseen Weeytaan aad aad kugu hambalyeynaa aad aad kugu hambalyeynaa waraaqda marinta ku soo guuleysatay 2022 bisha 8/9 insha Allah iyagana guul waxaan ku noolahay magaalada Mandera gaar ahaan xaafadda Metameta walaahi farxadeeda lama qiyaasi karo in aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa calaynahay insha Allah soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad farxaddan waxa keenay ninka dartiis aan banaankan u taaganahay oo halkan aan u taaganahay maanta lamana soo koobi karo Xuseen Weeytaan insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allah siduu jecel yahay inuu Ilaahay u sameeyo anaga ma samayn karno laakiin inuu Ilaahay u hagaajiyo kusugnahay magaalada Mandera marka soo maanta laay dareenkeeda maqaas karo ayo maadaama walaalkii Xuseen Weeytaan uu helay tigidka muddo badan lagu dhibay soo marka waxaan jeclaan lahay in badan inaan farxadan sii wadno guushaan dhankay u rajayno ayo magaalada maanta jigeeda waa anakay hoosheen taani kara xaafadda aan imtixaan soo marka waxaan rajayno walaalkii inuu guuleysto mar labaad mar labaad ayo waxaan leeyahay adooga hawjoon inaad wa barakaatu walaalahay dhammaan waa in salaami Reer Mandera gidigin waa in salaami maanta farxad weyn ay noo tahay maanta maalin weyn ay noo tahay farxad aad weyn ay noo tahay wax badan aan sugayna farxadan inaan helno waxaan ilaahay ka rajaynaynaa tumta ka sii fiican inaas ilaahay ina gaarsiiyo Xuseen Weeytaan waxaan u rajaynaynaa guul guul iyo gool inshaallah